arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhaweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaan oo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga doorasho la soo doortay dhammaantood, waqtigeediina doorashadu inay ku dhacdo, sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso, waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badan ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan ku soo ballannay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo siday u soconay iyo siday tahay sidee waa arrimo muxuu ahaa dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloo madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow ee mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhammeeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhammeeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta mabda' ahaan iyadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay, dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, iyagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aad iyo aad ayay muhiim u ahaayeen, waayadana wax waqti badanaan gelinay. Waxaan isla afgaranay, isla garanay amniga inaan la siyaasadeynin, ciidamada amniga iyo hay-adaha amniguna ay siyaasadeysmin, siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan, siyaasad aan loo isticmaalin.